Haweeney 7 nin ah ama 7 rag ah hal mar wada guursatay oo la aqal gashay. Si aan ugu dagalno muuqaalkan walaalay sar aragtidaada ka dhiiba sheer gare oo nagu soo biir si saaxiibo badan u gaaro muuqaalkan adna aad u rukumato muuqaalada maalinlaha ah mahadsanidin badan. Haweeneydan 7 nin ah guursatay ayaa waxa ay u nooshahay si ka duwan inta badan sida dadka deegaanka ay ku nooshahay ay ku nool yihiin amaba beesheeda sida ay iyadu markaasi isku aragto. Haweeneydan 7 nin ah qabta sida ay iyadu sheegtay ayaan weligeed timaheeda jarin tan iyo yaraanteedii, waxa ayna isku aragtaa in dadka dhintay ay dib u soo noolayn karto oo ay arrinkaasi awood u leedahay. Haweeneydan xagjirada ah oo u dhalatay dalka Uganda ayaa 7 nin ah oo iyadu ay qabto islamarkaana ay guursatay ula dhaqanto habab kala duwan xitaa marka ay jiifka tahay. Waxayna sheegtay in sidan ay ku dooratay in ay dumarka wax dheer tahay, sidoo kalena ay la jiifka 7 nin ay qabto ay ilmo badan ku dhalayso, iyaduna uu amarka qoyska ay leedahay oo amar waliba oo qoyska la xiriira iyada looga dambeeyo. Waxa ayna caan ku tahay deegaanka ay ku nooshahay iyo gobolkaasiba ay ku nooshahay naagta 7 ninka ah guursatay ama 7 ragga ah qabta. Haweeneydan ayaa deegaanka ay ku nooshahay waxaa looga aaminsan yahay in ay daweyso dadka iyadoo daawo dhaqameed siisa dadka u taga islamarkaana caafimaadka u raadsada. Waxayna sheegtay in ay dooneyso in caruur badan oo mataana ah ay dhasho oo hal mar 7 ninka ah ay ugu yaraan min hal canug u dhasho, kiiba 7 canugna ay ugu yaraan dhali doonto, iyadoo ah haweeneyda 7 ragga ah qabta islamarkaana iyadu mas-uulka ka ah 7 ragga ah ee la joogta. Mar ay hadlaysay ayaa waxay tiri, waxaan ahay dhaqtar dhaqameed, waxaan u adeegsadaa awoodda dadka dhintay si aan u bogsiiyo dadka kale. Si aan u awoodo taasi waa inaan guursadaa si aan awood u helo, iyadoo sidoo kale in aan ka fogaado ciqaabta odayaashayda, ayay tiri. 7 ninka ah ay qabto ayay sheegtay in ay ka helaan daaweyn boqorad nidaameed ah, iyadoo mar waliba marka ay u baahato ay meel aado loo qaadayo dad u shaqeeya, iyo sidoo kale 7 ragga ah ay qabto xitaa meelaha ay biyuhu ka jiraan ayaa laga gudbiyaa iyadoo haweeneydaasi kor loo qaadayo. Arrintan ayaa waxa ay la yaab ku noqotay dadka caalamka ku nool, waxaana si weyn loogu hadlayaa baraha inta badan bulshadu isticmaasho. walaalay sar muuqaalkan haddaadan horey u saarin waxaanu kaa codsanaynaa inaad follow dhahdo page-kan oo aad nagu soo biirto si muuqaalada maalinlaha ah aad u rukumato. Mahadsanid mar kale.